iskuulada hoose dhexe iyo sare ee Salmaan Al-Farisi macalin jaamac iyo tadamon iyo kuwa kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah iskuulada ay wax ka dhigtaan caruurta agoonta ah ee ay taakulayso hay'adda Suhayda oo ah hay'ad todoba bil ka hor looga dhawaaqay magaalada Muqdisho kana shaqeysa waxbarashada iyo gargaarka bini'aadamka hay'addan waxaa aasaaskeeda ka qayb qaatay xildhibaan Yuusuf Xeyle Jimcaale oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna ka hadlay heerka ay soo martay waxbarashada caruurta agoonta ah oo ay maanta kormeerka ku sameeyeen dowladdu waxaan leenahay waa dad masaakiin ah abriya ah oo saboola oo tacbaana oo waalidkood aysan iska bixi karin oo danyar iyo agoon ah xumaantii waxaan la kulnay oday dhalay sagaal caruur ah oo iskuul geyn intaasna waxaa u geysata duruufii loo iska bixi karin gudoomiyaha hay'adda Suhayda maxamed cali daahir ayaa ka hadlay waxbarashada agoonta ay saacidaan isagoo faahfaahin ka bixiyey meesha ay marayso hawshooda tan iyo markii la aasaasay ardaydii guud ahaan aan iskoolaadka geyna waa 279 caruur ah oo iskoolaad aan geynay oo fadhiso iskoolaadkaasoo 19 ay gaarayso waa iskoolka ugu horreeya aanu soo gaarnay oo aanu imaanay oo Salmaan Ibn Farisi oo 3 caruur ay noo dhigato oo shibis ku yaallo sidoo kale dadka ka shaqeeyay aas-aaska hay'adda Suhayda ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay soo mareen iyo sida ay uga go'an tahay inay u saacidaan ubadka Soomaaliyeed ee taagta daran cilmiga maadaama waxba arkay ardadan yararka iyo dadkan oo waxba aqoonin oo waxba baran oon weligood xataa iskool la geynin kaalinta uu ka qaatay inaan halkan uga mahadceliyo shaksiyaadkii gacanta weyn ka geystay taabagelinta iyo hirgelinta in arday maanta Soomaaliyeed oo aan waxbarasho haysan ay halkan yimaadaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamiga dowladda ganacsatada in ay garab weyn naga qaataan intaan maadaama aan hay'adda Suhayda intaan maaragtay dadaalkeeda dheeraad ay muujisay caruurta ay waxbarto hay'adda Suhayda ayaa waxay waxbarashadooda ka dhigtaan iskuulada hoose dhexe iyo sare ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir waxaana ay isugu jiraan agoon iyo dad danyar ah kuwaasoo ka kooban gabdho iyo wiilal Cabdishakuur Xuseen Maxamed Cabdishakuur Shakra Kalsan TV Muqdisho sad cusub oo helayso Soomaalida ku nool dalka dibadiisa iyo gudahiisa Cabdishakuur Xuseen Maxamed Cabdishakuur Shakra Kalsan TV Muqdisho